wacan daawadayaal dhuuxa wararka amuuraha uu idiin hayo waxaa kamid a siciid cabdulaahi deni hogaamiyaha dowlad goboleedka puntland ee soomaaliya waxa uu qaatay go-aan uu isaga fogeynayo guud ahaanba xubnaha hoggaanka u ah kooxaha huwanta ah ee kasoo jeeda beesha dhulbahante siciid deni ayaana waxa uu amar ku bixiyay in si deg deg ah garowe looga saaro haweeneyda lagu magacaabo fahiimo quuje oo uu sheegay in balaaye ay ka abaabureyso gudaha dowlad goboleedka puntland sicidani ayaana waxa uu sheegay in haweeneydan ay dhibaatada garowa iyo dagaalada ka dhacay qeyb ka ahayd si lamid a qaabkii dagaalada ay uga abaabushay magaalada laascaanood ee gobolka sool ciidamo ayaana si toos ah ugu sheegay in afar iyo labaatan saac ay uga baxdo guud ahaanba garowe iyo deegaanada puntland wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa gedo waxaa mar kale kusoo laabtay gobolkan kuna soo laba kacleeyay duqeymihii tooska ahaa ee ay geysan jireen ciidamada kenya diyaaradaha dagaalka waddankaas ayaana waxaa si toos ah ay ugu muuqdaan in ay yihiin kuwo si toos ah u geysanaya duqeymo gaara amuurahaas ayaad ku daawan doontaan warkayagi marka horese waxaan ku bilaabaya siciid cabdulaahi deni hogaamiyaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa waxaa si toos ah uu u qaaday tallaabo uo ku beegsanayo xubnaha huwanta hogaamiye ee kusugan magaalada garowe siciid deni ayaana waxa uu sheegay huwantan dabka kusoo dhajiyay magaaladii ay kasoo jeedeen eelaas caanood in sidoo kale ay dabkay gaarsiiyeen magaalada garowe ee caasimada dowlad goboleedka puntland taas oo uu sheegay inay tahay arrin in wax laga qabto u baahan siciidani ayaana waxauu si toose amar ugu bixiyey in garowe sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro haweeney lagu magacaabo fahiime quuje yuusuf oo ku sugan gudaha garowe iyadoo ciidamada ammaanka puntland ay u qabteen in wax ka yar afar iyo labaatan saac ay uga baxdo magaalada garowe siciidani hogaamiyaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee puntland waxa uu sheegay haweeneydan inay si toosa u bilowday in brobaganda ay so ka fidiso maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland taas oo uu uh, sheegay inay tahay arin dhaqaale lagu siinayo dhinacyo kala duwanna ay gadaal ka reexayaan haweeneydan lagu magacaabo fahiime qooje ayaa waayihii lasoo dhaafay waxay si toos ah u taageeraysay ninka lagu magacaabo asad diyaano oo ayshayaan siciiddani oo madaxweynaha maamul goboleedka soomaaliyeed ee buntlaana siciiddani ayaana waxa u muuqdaa in si weynu u dhibsaday qoraalada isaga ay ku weerarayso wararka tooska a iyo wareysyada ay siyaasadiisa ku dhaliileyso ee gabadhan ay ka samayso magaalada garoowe taas oo sababtay in hadda si toosa u qaato go-aan ah in laga cayriyo garowe fahiima waxa ay dhimbil daba ku dhajisay magaalada laas caanood ee gobolka sool waxayna mar kale si toosa u qabadsiisay dab dhankaas iyo magaalada garowe ee caasimadda maamul goboleedka soomaaliyeed ee budla hadda waxay u muuqataa in lagu celin doono oo loo cayrinayo dhankaas iyo magaalada laas caanood oo madaafiic lagu garaacayo dabna la qabadsiiyey waxayna ka dhigan tahay in si toos ah loo joogo xilligii meesha laga saari lahaa in huwanto ay kusii gabadaan magaalada garowe ayna dhibaato kale kasii shidaan haweenaydan waxay ula baxday wiilka lagu magacaabo asa diaano oo mar soo hogaamiyey ciidamada gaarka ah ee puntland ee loo yaqaana b s fta haddana walaalkiisu gacanta ku hayo ciiltire dhowaan mar wax laga weydiiyey sababta ay asad diyaano ciiltire ugu bixisay waxay sheegtay in markii huwantu ay dagaalka bilaabayeen dhaqaalihii ugu horeeyey iyo hubkii ugu horreeyeyba isagu uu ku taageeray taas oo sababtay in loo bixiyo magaca ciiltire waxayna ku sheegtay inay tahay arrin marnabo weligeed aan miskaxdeeda ka bixi doonin ayna ku taageeri doonto asad diyaano iyo dhinacyada kala duwan ee saameynta kuleh nayna muujinayso inay dhinacyadan qaadanayaan go-aano iyo tillaabooyin u muuqda inay yihiin kuwo wax kuola oo si toos ah ay u qaadanayaan go-aanada ayaana meesha ka saaraya caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dhinacyada dul hoganaya iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo wax walba oo la xidhiiraa in ay qeyb ka ahaadaan guud ahaanba tillaabooyinka la qaadayo siciidani markan seeftiisa ayuu bannaan ka dhigtay xubno kala duwan oo huwanta ka tirsan ayuuna doonayaa inuu ka saaro garowe isla markaana uu ku qasbo inay dib ugu laabtaan laascaanoodii ay dabka ku dhajiyeen iyaguna waxay hadda carar ka yihiin ciidamada somalilan oo magaalada intii badneyd la wareegay kooxaha huwantuna ciidamadoodii bannaanka iyo tuulooyinka ay ku dhuumaaleysanayaan waxayna doonayaan inaysan ka mid noqon kuwa tuulooyinka iyo sidoo kale bannaanka ku dhuumaalaysanaya taas bedelkeedna ay si toos ah u booqdaan ama utagaan magaalooyinka waaweyn ee eh, maamul goboleedka soomaaliyeed ee eh, bundland siciid denina waxa uu dareemay kuleylka soo galay iyo sidoo kale qaabka huwanto ay saameynta dhinacyada kala duwan ah uh, ugu yeelatay jiritaanka nidaamka maamul ee eh, maamulka soomaaliyeed ee eh, bundland arintaas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee eh, gebi ahaanba nidaamkan iyo huwanta in ay qeyb kasii ahaadaan laga saari lahaa gobolka soomaaliya ee koonfurta dhacay gedana waxaa mar kale kusoo bilowday diyaaradihii dagaalka wadanka kenya oo looga bartay inay duqeeyaan xilligii farmaajo diyaaradahan dagaalka wadanka kenya waxaa lala galay dagaal xoogleh waxaana lagu qasbay in ay ka daayaan gobolkaas xadka ay wada leeyihiin duqeynta taas ayaana waxay sababtay in ay qaataan go-aano si toos ah ay ugu joojinayaan duqeynta xadka ayaa waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ee soomaaliya waxaana si toosa loo sheegay in la joogo xilligii sida tooska ah loo soo afjari lahaa diyaaradihii wax duqeyn jiray waxay mar kale hadda dib ugu soo laabteen gobolka gado dhowrkii habiine lasoo dhaafay duqeymo toosa ayey ka fuliyeen meelo kala duwan oo gobolkaas ka tirsan sidoo kale xalay ayaa lasoo wariyey dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen diyaaradaha dagaalka ee wadanka kenya iyo sidoo kale deegaano iyo tuulooyin hreymiye ah oo si toosa ay u beegsadeen ciidamada kenya ayaa waxay inta badan sheegaan in dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay gobolkaas ku sugan yihiin ayna weeraro si toosa uga geysanayaan gobolka waqooyi bari ee kenya si weeraradaas aysa u dhicin ciidamada kenya ayaa sheegay inay ka hortegayaan islamarkaana ay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo si toosa ay uga hortegayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadaas taas ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebiy ahaanba ay ka hortegi lahaayeen diyaaradaha dagaalka ee wadanka kenya ayaana waxay si toosa u beegsadaan goobahan kala duwan ee ciidamada dowladda soomaaliya ay ku sugan yihiin iyagoo sidoo kale meesha ka saara wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa dadka kenya <imitation> gobolka gado iyo <imitation> iyada waxaa ka dhexeeya xaalad siyaasadeed xaalad ciidan <imitation> xuduud iyo sidoo kale is-haysiyo kala duwan <imitation> waxayna u arkaan dadka dega gobolkaasi in ay yihiin dad mayal adag oo in la duqeeyo mooye aan si kale loola noolaan karin dhuuxa wararka amuraha idinkuugu talagalayna waa intaasi amaana allah